kuraasta qaybinta kuraasta markaan gudaha u sii galo qodobkaas 78 iyada oo mudnaanta la siinayo danta qaranka si doorashadu u qabsoonto qaybinta kuraasta golaha wakiilada ee doorasho waxay noqonaysaa sidan gobolka marowda jeex 20 kursi gobolka togdheer 15 kursi gobolka awdal 13 sanaag 12 sanaag 13 bay lahayd markii la isqabtay oo muran dheer iyo falaqayn dheer meeshii ka dhacday ergadii sanaag hal kursi bay u celiyeen boore maanta waxay ahayd qolada iyagu inay dee qoladii xaggan kulli maarba maalinba qofba midida daalkeeda hayeen mar haddii sanaag oo iyadu gobolka ugu ballaadhan oo 8 iyo 30 kilomitir isku weera ay iyadu waxyelisay idinku maanta inaa waxyelisaan bay ahayd si doorashadu qabsoonto dee marka waxaan eeg waxaan uga jeedaa muranka iyo kofurtiga iyo khilaafka inaynu xalinno golaheennu baa muhiima kuraastana tanaasub badan baa laysugu sameeyey markii doorashadii 2004-kii ee aanu golahan wax badan baa laysu tanaasubay soomaalilandna heerka waxay ku timi isu tanaasub iyo isqanciin marka ani waxaan soo jeedinayaa in la isqanciyo oo laysu tanaasulo oo aan la isku adkayn si soomaalilan horo u soo dibaajigun baan yar ku noqonayaa dibaajiga goboladu waa kala duruuf inkastay siban yihiin dadku oo dastuurku sheegayo haddana duruufaa jira gaar ah gobolka sanaag oo kale duruufa gaar ah hadeeyey dagaalaa hadeeyey dhaqaalihii ma jiro dadkii dhaqaale halkana u wada yimaadeen marka halkaa 60-ka in konto looga dhigo hadday suurtagal noqoto waayo duruufaha jira awgood gudoomiye mudanayaashani muddo dhan bay golaha fadhiyeen in wax u kordhaan waxa weeye sharciga inaad dhegaysatid mudanaha doodiisa hadhow dur haddaad doonti sidaa dacwadooyinka inaad cuugdaa guurtid waa laga fiicanaya xushooda ahay mar dabaad hadday iga daba hadlaan sabtiyu dibaajigan ka hadlaya dibaajiga gudoon aanu hadalno unbaan meeshan eeg anagu inaanu ka doodo waxaan unbaa muhiima qodobkayga waan sheegay in badan ay guba celcelin gudoomiyeen waxaan ku soo dhowaanayaa qodobkan ee dhallinyarada ee 30-ka markii hore 25 baan uga dhignay iyadoo 30 dastuurku qeexay sababta loo qeexayna waxay ahayd gruub xildhibaanaha oo dhallinyaro ah oo uu hogaaminayay markaa axmed yaasiin gudoomiyaha koowaad waxaan xusuustaa xasan cawaale alla yarxamo aniga iyo gruub baan ugu tagnay jabuuti macnaha wax badan baa laga fikirayay markaa dhallinyaradu inay waxasho waayo inaan 25 jira oo aqooyahan inuu naga tahriibaa laga fikirayo waa tii lagu guulaystay haddana wax kalaa yimi guddiduna way qeexeen sababahay ku qeexeen 30 maanta anigu ma qabo dee 30-ka in laga hadlayo 30-kaas inay ahaato laakiin haddii xagga dhaqaalaha in wax ay ka tabanayaan way dhici kartaa laakiin mar walba waxaan priority la siinayaa ninku hadduu 30 jiro jaamacad la yahay inuu hawsha qaban karo marka waxba yaan halkaana dhallinyaradu waxaweye markii horea laysu kindegdo dastuurka laydiin jebiyey duruufaha jirana qayb ka mida baa ahayd dadkii xilalka helay qaar baanba xafiisyadiiba joogeen inkastoo dadku 5 taan farood yihiin oo isku qiimeyn karin marka idinkana waxaan leeyahay hoolu socdaa halkaa kasii socda wabilaahi towfiiq asalaamu calaykum